السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وهذا ورك S Y L Somali TV وستو سيدين كجاي معنا يا استوديو سو كل هاي مجال هذا مقدشو أن كوب اللون قدوميها محكمة قبل كبنادر يا مركز العرب وكويت كيي إن أي جرت قرصور الله أم بحسن عنا جمهورية فدرال كسومالي يا حسن الشيخ محمود وخذ كتلفون ككلها اللي لقي سمدحوينها ذلك الجيريا بيش موليد أوه بيش أول شيء سوبانه هنا نحريسي نبتقلي كركي ساعته ولقى حسي وجود هان عالم كا يصيدوا كله دتكو جريودي وراء حرق جيستي إسرائيل هذا بداسي يخو كله وحيابه نوسو كرل أنت وركو كجرنو أيان يدوم كوسو دين دونا هلكن فضلا كوسو دوادة أستغفر ما يسران أنكو بلاون تاريخ ذو حي كوا سيسنت هاي توانكا بيشا سبتمبر سنة كلا بدو كون أفر إلى باتنكا warkana waxa idin la socodsiinaya يا anigoo ah ahmed maxamed nuux ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan aan ku bilaawnay ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir garsoore saalax ali maxamuud ayaa markala sheegay in ay jirto garsoore la'aan baahsan sida uu markala warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiye saalax ali maxamuud waxa uu sheegay in maxkamadda ay soo gaarayaan faylal cusub oo markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka furanayaan iyadoo sanadihii ugu dambeeyay buu yiri maxkamada ay si toos ah u sii deyn jirtay ama u tabin jirtay dacwooyinka ama garmaqalada waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku qasabtay ama ay arkeen dadaalada iyo sidoo kale go'aanada ay soo saarayso maxkamada iyadoo sidoo kale tana la fulinayay maxkamada go'aanada ay soo gaarto taasi buu yiri uu ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed in ay ku dhiraadaan in ay arkaan iyo sidoo kale in ay yimaadaan maxkamada kadibna ay galal dacwadeed ka furtaan waxa uu sheegay in dacwadaha laga furanayo ay u badan yihiin kuwa markaasi kiisas la xariiro dambiyada dadka iyo kiisaska dhulalka gudoomiyaha oo hadlay ayaa dhanka kala sheegay in ay jirto xabsi la'aan asagoo sheegay xabsiga dhexe ee xamar in uu yahay mid aad u buuxsamay dhaafayna tiradii loogu talagalay waxa uu sheegay in loogu talagalay inuu qaado 1500 oo maxaabiisa laakiin hadda ay ku jirto ilaa iyo 3500 in ka badan sanadihii ugu dambeeyay kiisaska dacwadeed ee la xiriira musuqa dhulalka iyo sidoo kale dambiyada dadka ayaa maxkamadda gobolka banaadir qaadaysay iyadoo inta badanna u soo bandhigaysay tabintaasi shacabka Soomaaliyeed kiisaska maxkamaddu ugu badan oo ay qaado oo maxkamadaha ka furmo dacwadaha ciqaabta la xiriira ama kiisaska ciqaabta la xiriira kuwaasoo lambar badan ah markii loo fiiriyo kiisaska kale ee maxkamadda ka furma marka lambarka hadda ugu badan maxkamaddu ka garnaqdo waa kiisas ciqaab ah oo fulinimiyadeeda la xiriira culayska ugu badan markii la yidhaahdo dacwadda iyo qaadisteeda iyo socodsiinteeda labaan u kala qaadi karnaa mid waxa waaye mid la xiriira waqtiga ay dacwaddu qaadanayso lambarka garsoorayaal ee loo baahan yahay ku saabsan tusaale ahaan galalka furma iyo muxuu ahaay garsoorayaashii jooga maxkamadda oo ka garnaqaya oo aan isu dhigmin oo runtii galalku ay aad uga badan yihiin marka loo fiiriyo garsoorayaasha maxkamadda ka howlgala oo 13 garsoore oo gudoomiyo 14 ku yahay iyo galalka oo aada u fara batay dhanka kale dacwadaha la xiriira ciqaabta laftigooda caqabadaha ka jira caqabada waxaa ka jira dacwaddu markii ay soo gaarto maxkamadaha ay soo gaarto dabcan dacwadda waa la dhegeysadaa dacwadda marka la dhegeysanayo in cadeymaha la xiriira qofka eeda loo heesto oo aan sidii la rabay amba sidii sharcigu oo ogolay aan loo diyaarin ama kiiskii oo mararka qaar garsooruhu u muuqda in fadimiyadu dhacay oo aan loo baarin sidii saxda ahayday ama waqtigii loo baahnay in la geliyo aan la keenin sidaa darteed baarista naxaqabada ka jirta yaraashada garsoorayaashu ay yar yihiin marka loo fiiriyo kiisaska maxkamadda ka jirana arrintaas la xiriirta qofka iyo fadimiyadka loo haysto iyo faldimiyadeeda kala dadka kale loo haysta in isku meel lagu xiro iyo inaan isku meel lagu xirin dabcan annagoo maxkamadaha nahay dadka xabsiga gacanta ku haya ma ahan maxkamaddu ma ahan waxaa jira hay-ado fulin waxaa la wareysan karaa ciidanka suluubta la wareysan karaa hay-ado fulinta la wareysan karaa laakiin guud ahaan maxkamadda mas-uuliyadda saaran waxay tahay qof eedaysana haddii loo keeno oo muuqato faldimiyadkan in uu galay ay u muuqato mabda'iya ay u muuqato inay xabsi u dirto haddii aan qodobkaasi intaasi ugu gudbanna markan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khadka taleefoonka kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha dalka aljeeriya cabdimajiid tabuuni cabdimajiid oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka
iyadoo ay noqonayso markii afraad oo loo doranayo inuu noqonayo madaxweynaha dalka Algeria ayaa khadka telefoonka ay ku wada xiriireen labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale midka ganacsi wada hadalka labadan dawladood ayaa iimaanaya iyadoo ay jirto xiisad baahsan oo ka jirta geeska Afrika xiisadahan waxa ay u dhaxeeyaan dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Ethiopia si kastaba ha noqotee labadan mas'uul ayaa waxa ay isla soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka iskaashiga dhaqaale iyo midka amni ee labada dhinac inkastoo wada hadalkan uu qoto manaa u hambalyeynta madaxweynaha Cabdimajid Tebboune oo dib loo toortay haddana labada mas'uul ayaa dhowaan ka wada qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Jaynaha oo ay marti gelinaysay isla marahaantaana ay ka qayb galayeen ilaa iyo 50 waddan oo Afrikaan ah markana guud ahaan caalamka bishan oo kale oo ku beegan bisha Rabiicul Awwal inta badana loo yaqaano ama Soomaalidu ay u garanayso mawlidka oo ah bishii u dhashay suubanaheena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa caalamka aad loogu xusaa sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore marka aad eegtid qaabka loogu xusayo Soomaaliya Yemen Turkiga iyo wadamo badan oo Islaam ah oo ay ku jirto Pakistan inta badan waxaa jira madhabiyo iyo sidoo kale culimo aaminsan in ay tahay wax gadaal laga keenay xusida Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee taasi oo la weyneeyo bishii u dhashay ama 12ka Rabiicul Awwal waxa ayna sheegeen ayna ku tilmaamaan inay tahay markaasii bidco laakiin sanadihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay in uu aad u soo xoogaysanayay xusitaanka loo dhigayo Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee hadii ay ahaan lahayday dhigida xaflada waaweyn iyo sidoo kale ku xadreynta digriga qodobka kale aad ku daawan doontaan warka waxa uu yahay Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa duqeyn xoogan waxa ay u geysatay dad Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Khan Yunis ilaa iyo in ka badan 40 ruux ayaa geeriyootay tiro intaa ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray dadka samata bixiya isla mar ahaantaana sameeya gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad badan oo farxad ah kuwaasi oo ka badbaaday duqeymiyo xali loo geystay dadkan soo degay deegaanka Khan Yunis ayaa ka soo barakacay koonfurta magaalada sida xerada Rafah Israa'iiliyiinta ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Qasa kadib markii 7 Oktoobar ee sanadkiina dhaaftay 2023 Xamaas ay weerar ku qaaday dhulka Israa'iil xoogga ku haysato tan iyo markaasi wixii ka dambeeyay Israa'iil waxa ay weerar baahsan ku soo qaadeen magaalada Qasa iyadoo inta badanna gacanta ku dhigay waqooyiga iyo bartamaha magaalada dadka tira ahaan ku nool Qasa oo gaaraya ilaa iyo 3 milyan iyo dhowr qof ayaa u barakacay inta badan koonfurta magaalada gaar ahaan xerada lagu magacaabo Rafah duqeymo bilooyinkii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku haysay koonfurta magaalada ayaa sababtay in ugu dambeyn kaamam waaweyn laga hirgeliyo Khan Yunis halkaasi oo habeenkii xalay ahaa xasuuq baahsan ay ka geysatay Israa'iil ayna ku geeriyoodeen dad tira ahaan kor u dhaafaya 40 ruux oo reer Falastiin oo markaasi waxbaana galabsanin haddii aan colaadan dib u eegno waxaa ku geeriyootay ilaa iyo 45,000 oo dad reer Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa magaalada Qasa kala bar dadkaasina waa haween iyo caruur aan waxba galabsanin.